gayga qeyto hadan madantiyo shidaalka hadan hodan kisa gaaro nim adal helay qeybsho hadan gayga qeyto hadan madantiyo shidaalka hadan hodan kisa gaaro نم عدل له لا يقيب شو حدا قيري ذا تريبتا حدا قبطو بهيشو حدا قلتي تعلوستا حدا كبت بات شغويو حدا دوريدا خريسا لهبتو هرومر كيدا لهبتو هرومر كيدا حدا قيريدا تريبتا حدا قبطو بهيشو حدا قلتي تعلوستا حدا كبت بات شهويو حدا تريد خريسا لهبتو هرو مركيدا لهبتو هرو مركيدا هنكي قرنكا لا أعيرك كهوري هوري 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 لا أعيرك كهوري يكسيجا يملاذ دلكين دلكينا يكسيجا يملاذ دلكين دلكينا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله aan maanta waxaynu joognaa qol caday aan waxaanu kormeer shaqo u nimi aan inaan u ku galo wax ku ogaano sida ay socoto shaqadii qodotaanka eelka runtii waan aragnaa shaqadii si wacan bay socotaa waxa ilaa maanta la qoday 212 mitir qastigeena waxa aynu qodno 400 oo mitir aynu qodno insha Allah oo rajayna biyo aynu ku gaarno wax rajaynayaa intaas inaynu ku dhameystir doono muddo gaaban oo aan ka badnayn laba weegeen ku dhameystir doono oo ceelkan aynu kaga heli doono biyo aad u fiican oo wanaagsan siyaasadeed waxaan jecelahay injineeradii joogay ceelka dil joogay ee ka shaqeynayay si xog yar kooban nagu siiyaan inaan injineer Cismaan ku soo dhaweeyo oo laba kelmado nagu yiraahdo xogta ceelkan iyo sidoo socda bismillaahir rahiim alxamdulillaah wa tanaawulillaah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah haddii aan warbixin yaro kooban inaga siiyo ceelkan wax la bilaabay muddo laga joogay imika afartanaye cisho wuxuu marayaa imika 212 mitir wuxuu marayaa kala badh waxaanan ku tala jirnaa in la qodo ilaa 400 oo mitir haddii loo baahdo in yar kordhiyana 80 mitir meelahaas haddii loo baahdona waa lagu dari karaa runtii qodaalkani waa qodaal aad u baahan farsamooyin fara badan waayo ceelkii hore waxaa jirtay ciid yar oo jilicsan oo dumaysa iyo dhagax adag oo hoosta ku jira marka mar walba farsamadeeda iyo xeeladeeda waa in la adeegsadaa biyo waxay ka bilaabmayaan saanu filayno ama aan ognahayba 310 mitir ilaa 300 ilaa 400 mitir marka waa biyo 100 mitir oo dhadhow baa biyo ah waxaanu ka rajaynaynaa ilaahay inaynu ka helo biyo fiican oo weliba tayadooduna ay aad u wanaagsan tahay
ويوحي بيها يربط بدل يشرع لايمك كما هينو لكن قضال خير وباهن فرسموين مربع ان حالات لوردغو وماشا تلعسنا لابدي يلقو قضو فرسمو ماشا عدقنا همبر امر كيوكم برسر كيو حلو عدك سدو وحنا نكور تشوين هيا دي لا يرهضو لابدا ويقول شاقي انا احمد انا كل ما قتش قضاني سان الهي كرتينينو أدو ما سنتين ورباين تيو عايد اس دي اف iyo injineerradeeda hawsha kan wada maanta waxaan joognaa qol calay riigii weynu eegaynaa hawlaha inuu nimo waa kormeer iyo ka wasaarada ahaan halka wax marayaan inaanu eegno een aad baan runtii u jeclaystay warbixinta injineerku nu siiyay wuxuu sheegay in 212 mitir hadda ay marinayaan wuxuu sheegay in biyaha lagu gaarayo 300 400na uu noqonayso biyo caadiga ahaa waxaan yahay baaray state baarsan marka state meter ayaa harsan insha Allah taala waxaan rajaynayaa intaas inay noogu dhamaato si khair leh ee shaqo waan baa socota labaad iyo saddexaad waan bulshiyad gareynayaa engineer-ka iyo howlwadeenadiisa iyo shaqada adag ay wadaan waxaan rajaynayaa insha Allah taala inay deegaanka iyo xoolaha iyo dadku ay ka heli doonaan biyo manafaca loo fiican oo nadiif ah maanta sida ay u soo sheegeen mas'uuliyiinta kale Axmed iyo Injineer Kuba maanta waxaan u soconaa kormeer aanu kormeerayno bulshooyinka ka socda mashruucaan qor caday oo bilow u yahay qoditaanka ceelkan sida Injineer Kuba kulleyba ka dhawaajiyay waxa weeyaan 400 mitir baa ceelkan u yahay shaqadiisuna wali way socotaa meelahana waxay ku jiraan meelaha ugu biyo dheer marka Soomaaliland loo eego ay ugu jirtaa oo ay xagga kala sarreynta dhulka iyo istaraatada lagu gaaray ama heerka lagu gaaray biyo sida loo eegay wadanka waa meelaha ugu sareeya ay ku jirtaa waa 400 iyo wixii ka dambeeya kulliba biyo wanaagsan loogu tagayo wana rajaynayna insha Allah inuu Ilaahay biyo wanaagsan ka soo saaro sida aynuguna aad baan mahadsantihiin meeliyaha maanta aad noo timaadeen wa insha Allah noo tusayno harada buuxdiyo chidanta harada buuxdiyo chidanta amiga nolol ayatinle ibada ebe balaran hadan hantiyo orfeyto Hanki qaranka rumubi Harada buhdiyo Chidanta Harada buhdiyo Chidanta Amiga nolol ayatinle Iblada ebe balaran Hadan hati orfeito Hanki qaranka rumubi maanta aanu wada socono joint venture ku wada jirno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo SDF waxaan u soconaa in aanu kormeerno mashruucyada ka socota ee qolada hadda waxaan taaganahay meeshii labaad oo ah balay la rabo in aan ku sameeyno dib u habeyn balayga hadii aan tafasiil yar ka bixiyo qiyaasaha balayga ee hadda jira waa 100 mitir iyo 70 mitir oo balaca dhulkana wuxuu ka hooseeyaa 80 cm. Talagalkaygu waxa weeyaan inaan noqodno mitir iyo 2 mitir iyo 20 kale. Taasoo aanu ka dhigayno inay ku filnaato xoolo dhan 4,000 oo neef sanad beereer oo ah ishin ari iyo 800 oo maalin walba ka caba 4,000 oo neef iyo 800 oo geela oo maalin walba kacba ayaan ugu talagalaynaa xagga dhismaha markaan qodno 2.20 waxaanu dhigaynaa bac waxa kaloo mashruuca ku jira inaanu taanka ku sameyno biyaha waxaanu ka sameynaynaa meelaha xooluhu ay ka cabayeen oo dabada
waxaan ku sameynaynaa waanu xireynaa oo ah deyr baan ku xireynaa siliga si aanan dadka iyo xoolaha midna u soo galin si loo helo biyo nadiifa talgalkaygu waa caynkaas hadduu ilaahay dhahdo meeshana waa meeshii labaad kolleyba mashruucana waan inta kalena kusii soconaa taan nahay odayaasha deegaanka biyaha nanoo soo saarayo waan ku faraxsanahay in badan ayaanu naalay waddanka waana oomane raad aada iyo aada u badan ayaa naga soo mara marka waxaan u mahadcelinaynaa qoladaa biyaha noo soo saaraysa noo wadda mashaariicda biyaha aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa sidaa laashigeed hadday biyahaasi soo baxaan waxay noqonaysaa dhul lagu noolaan karo bini'aadamka iyo adduunkuba kolkol ayaan biyo uga biyala-aan awgeed uga qaxnaa dhulka oonu tagnaa meel biyale muddo dheerna u sii soconnaa sidaa la-ashligeed aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa biyahaana sidii u dhaqsaha badan leh ina noogu soo saaro ayaanu jecel lahay marka hore ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala maxaan ku dhahday caafimaad qabka isugu keen keenay maanta kormeerkeenan aynu ku eegino mashaariicda faraha badan lehe ay fulinayso maxaan ku dhahday s d f tu runtii qeybta la shaqeynaysa wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan jecelahay runtii inaynu maxaan ku dhahday ka hadalla ceelkan iminka aynu taaganahay oo ah ceel mar hore la qoday oo runtii farsamo xumaane ay ku dhacday ama dhinaca qodaalka riigi awooddaa lahaa gaari lahaa aanu meesha imanin inshaa allah bismillahi karim aanu ka codsanay maxaan ku dhahday s d f ta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha in ceelkan laga barbar qodo ceel cusub aada iyo aada baan ugu faraxsannahay in maxaan ku dhahday ay naga aqbalaan arrintaasi waxaan uu mahadnaqaynaa wasiirka xanaanada xoolaha oo nagala shaqaynaya mashaariic badan oo uu ka mid yahay ceelkan sidii looga dhigi lahaa mid cusub oo maxaan ku dhahday ay ka faa'iidaysto magaalada degmada xarunta degmada salaxda ay ka faa'iidaysto xooluhuna ayay cabbaan waxaa kaloo ay wasaaradda xanaanada xooluhuna la wadaa runtii waan uga mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolahana ceel kale ka socda banka dhexdiisa oo iminka guul ku dhow insha allahu bismillahi kariim waxaan tegi doonaa oonu kormeerkeena ku mari doonaa meelaha kale aanu maxaan ku dhahday ka wada shaqaynayno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo deefta ee mashaariic ay nagala fulin doonaan waxaan rajaynayaa insha allahu bismillahi kariim dhammaan mashaariicdaasi iyagoo hirgalay oo xadhigga laga jarayo inaynu mar labaad halkan isugu wada iman doonno Hanki qaranka
قرنكي قرنكا رمودي رنتي السفر كيغان او انو كو سكونو مامولك دغمده سلاحلي وانو ان كاسودو يا هيئه اس دي اف وزاره حنانه خولها ان waxa ujeedada safarka ay jiraa tahay inaan mashruuc badan oo laga fulinayo degmada Salaxley oo maxaan ku raadiyay diirada lagu saaray waliba in wax weyn laga qabto dhinaca biyaha ama baahida biyaha ay qabeen bulshada ku dhaqan degmada Salaxley iyo dadweynaha kale ee runtii isticmaal karayaaba aan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna mashruucan goobta imika ay taaganahay wax laga fulin doona balli weyn oo si fiican oo casri ah loo sameyn doono oo wax weyn ka tari doona oo wax weyn ka tari doona biyaal aanti baahidi biyaal aanta ahayd ee ka jirtay maxaan ku raadiyay degmadan Salaxley iyo badiba Soomaaliland markaynu ka yar warno in baahidaasi halka ay gaadho xilliyada qaar awaarar heerka yaala waxa looga soo dhaamiyaa oo barxalle ay looga soo dhaamiyaa oo marka biyadaan ku dhaco isku sib u saameeyaa kalkan yaali ka awaaray yaala ما ها مركز سلاح لا يقولي كيف فائدة سنة يسوع وحواس اللي جايا بلجان يهريج جن وحواس اللي جايان بيل أنتي حتى كإيمان يسي أما كتشرتي دولة دجان كان انشار كان هاي إثيوبيا وضد بدن أي كل قيهين إسلام مركز نشوا وقولنا وعي بيهالو استعمالان أي تايم حان كورا ده مقال ده أوبر دجان كأوبر خلاه وكهوس يي مقال هرجي صلا قرنيو سفر كلاه قلاه مركز أي بيدان كتشرو كيو قد بيه دين ساق عالمه فاستو هالك واحد كويمن يسشان يتوان ضرر بكويمن فاستو وعمر كي وقتش مني لا تان ضررش لا تان ضرر بيجانا قولي هانا هذا الكويل بدادي خير هاي مكهو دي الله كله واحد فاستو وقت تجلس صوت ضررش نيس ضرر ملها كنت تد بيان بان فهم سنين باهدا بيها يجت واحد شري مشروع عن بيها هي كمر كي نقدني يندق حد جيني وزير كحنا الله حلو كود ده لي إن الفريو تصفر بدنه ويركي سكله أي شري ama ka door biday waxyaalo kale laga qabto runtii waxaan leenahay kuwaasi uma idan baahni wali biyo dadkiina jiilku idin ma nahin wasiirka xanaanada xooluhu wuxuu go'aansaday in dadkani ay helaan biyo ilaa wuxuu og yahay baahida weyn ee dadkani ay qabaan ee ugu weyn ugu mudan ee deegaanka inay tahay biyo ayuu og yahay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayna insha Allah bismillaahi kariim waxaanan rajaynaynaa iyadoo la dhameystiray oo ay diraabanayaan oo xariga laga jiray ina ku weyn arkaan baan rajaynaynaa insha Allah abdullahi kariim iyo dad kale oo farabadan oo ku farxi doonaba meel goobtan Salaxley waxay u jirtaa 4 km baan ka soconay Salaxley waxaan rajaynaynaa insha Allah abdullahi kariim balligan in ay xarunta degmada bulshada ku dhaqan dhimina ka faa'iideysan doonta ayaan rajaynaynaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maanta joognaa ina guuxa waxaan ka soconaa wafti ka kooban deegaanka Salaxley oo hoggaaminayo gudoomiyihii Salaxley wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mashruuca SDF ee wasaaradda xanaanada xoolaha halkan waxaan maanta u nimid inaanu soo istaagno oo soo qiimeyno mashruucyada horumarineed ee mashruuca SDF uu ku fulinayo deegaanka iyo mashruuc kale oo horumarineed ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka fulinayso ama dawladdu ay ka fulinayso halkan aan imi ka taaganahay waxay ka mid tahay meelaha aanu ka dhiseyno xaruntii caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo meelaha xoolaha laga dejinayo laga rogayo way waxaan ognahay in guuxa waxa weeyaan waa xuduud bay ku taala waa meesha ugu faraha badan ee jiidan ama gobolka maro jeex marka leeyahay xoolaha Ethiopia ka imanaya Soomaaliland imanaya waa meesha ay ka soo galaan sida daraadeed waa muhiim in ay helaan xarunta xanaanada xoolaha meelahi gaadhu xoolaha ka raaysiin meelahi xoolaha ka dejinaysi si xoolaha caafimaad qaba ay Soomaaliland ugu soo gudbaan oo bartaan noqoto meel xoolaha intaani Soomaaliland soo gudbin lagu baaro caafimaadka lagu hubiyo kadibna xoolo caafimaad qaba seeneeyna Hargeysa imaadaan ay Soomaaliland soo gudbaan wuxuu kale mashruuc fulin doonaa hadii la helo 7 xarumood oo tan ay ka mid tahay oo xarumihii wasaaradda xanaanada xoolaha waxa kamid ah Dhimbiriyaale waxa kamid ah Aadan Abakar waxa kamid ah Qool Caday waxa kamid ah halka Riig ama ceelka Riig laga qodayo waxa kamid ah 29 waxa kamid ah Qolbuule todobada magaalo iyo ina guuxa oo imka taaganahay todobada meelo wax laga fulinayo mashruuc ka hirgelinaya xarumaha xanaanada xoolaha saddexda xuduuda ee ina guuxa Qolbuule iyo 29 ayaga waxa u dheeraanaya
ما دام حدود أيهن حدود وحلوك سوقد بيان ميله جوره حوله كده تشيني سكره قسبي أي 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 غوران دهنا وحن إن شاء الله رتشيننا إن اللي بدو ويجي صار صعب مشاريعنا بلاونته كونتراك جول والبحي إدي قدرات قاطع وها الشيء شقد اللي بدو ويجي صار صعب إن شاء الله تعالى حرتشيننا إيد اسمي أشو إني بلا إني أدي له يا سوقد أخسر بدن له مشروع عن قول عادي وكيف هو بيني هاي السلاح أحمد بشه جت تطبع ميلات وتطبع ميلات الله دقي الله دسي حرمها عثماتك إيو صدح ميلات أو ميلها اللي جرر إيو حولها إيو اللي بدأ عيل اللي بدأ بورهول من نقول عادي كويالو منا سلح لي يقول عدو ودحية وحكى له دير هذا ميله حولها اللي جورا بيني أيام دول بالله صعدة ميلا يلا بالله رقاب بالله يدنا ولا صعدان صدح بالله بانو تشيدا صدح ده بالله وحلقة دي سيئة مركا غول بلاله يو كان سلح ليا صومرني يو كان قول عضي يده ده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أدبو ما تسيني هاي انجينير كيو اي دي اس دي اف سوكلو خن ما هن نقيا ماير كدغمد سلخلي او اسغنا نو سورتغليا وحنو كورمير اي هولها كن انان كو غادنو وخا اي اس اي دي اس دي اف شيكت اني تودوب انيمال هيل بوس يو صدح بلي يو صدح رامو ميلا خولها لغا ديسا اي يلو بور هولاي سمينيان او اي كسمينيان ديغانادن الى ساكاي نمرينه كوزارادان رول كيغو waxaan u diyaarinaynaa hadii la hayda ilaahdo inaannu diyaarino shaqaalihii iyo dhaqaatiirtii ka hawlgali lahayd marka ay bilaabay ay dhamaadaan dhismayaashaas iyo animal health boss sidaas waynu ognahay inuu guuxa sida axmed sheegay waa wax ku taala xuduuda waa meelaha ay xooluhu isaga gudbaan aad baan muhiim u tahay inay joogan dhaqaatiirta xirfada xanaanada xooluhu insha Allah taala waxaan balan qaadaynaa inaannu keenno shaqaalihii xirfada lahaa kalkaaliyayaashii dhamaan marka ay dhamaadaan xarumahaasi bismillaahir rahmaanir rahiim halkan aan joognaa waxa weeyaan in guuxa oo ka tirsan degmada Salaxley waxa ku yaala meel xuduuda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anagoo ka faa'iideystayaashii mashruucan runtii wasaaradda xanaanada xoolahaana waxaan uga mahadcelinaynaa in ay maxaan ku raay suurta geliyaan baahidu ugu weynayd runtii markaan qiimeeyay degmadeeda ama priority-ga noo ahayd oo ahayd xooluhu waa kuwa laf dhabarta dhaqaalaha Soomaaliland ku jiray la wadoog yahay gaar ahaan degmadeena waa degmo xool dhaqata aad baan ugu faraxsanahay in xoolahi ay helaan goobo lagu daweeyo oo badan waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale in aanu biyo helo oo ay dadku xooluhu biyo helaan waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo masuuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mashruucan SDF ee isagu maxaan ku leeyahay meel gelinaya mashruucanba aad baan uga mahadnaqaynaa jisaaka laban leelahay waxaan runtii ku faraxsanahay gaar ahaan in guuxa oo muhiimad gaar ah noole sababta muhiimad gaar ka aanu ugu leeyahay waxa weeye in guuxa waxa laga sameeyay immigrationki waxa uu qorsheysan Soomaaliland iyo Ethiopia waxa uu qorsheysan inay noqoto in guuxa ka mid noqdo meelaha la isaga gudbayo ay Soomaaliland iyo Ethiopia isaga gudbiyaan ama Soomaaliland iyo dowladaha Soomaaliya isaga gudbiyaan runtii haddana waa la isticmaalaa waxaan runtii ku faraxsanahay goobti aan ka ahay inaan u helo goobtii xoolahi imanayay lagu daweynayay aad baan ugu faraxsanahay ganacsadana runtii mashruucaad bay soo dhaweynayaan dadka xoolo qatsina way soo dhaweynayaan anagu afkooda ku hadlayna waxaan ku faraxsanahay in la helo meesha xoolo lagu daweynayadana waxaan ka codsanaynaa wasiirka xanaanada xoolaha oo mashruucyada biyaha faraha badnaa in maanta soo maray naga shaqeynaya oo maal gelinaya mashruucan SDF in ina guuxaana loo raadiyo maxaan ku raay xoolaha faraha badan la ku dagay kala guuraya biyo ay cabil haayeen waxaan u maqnaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo gudoomiyaha degmada mashruucan balaaran ay noo wadaan xanaanada xoolaha xoolo badan ayaa halkan maray Ethiopia ka yimaada iyo xoolaha deegaanka aad bii furbadin aan caafimaad male aad baan ugu mahadnaqna in waliba waxaan aad doonaa in inoo biyo bay barkadii naga dhabeen xoolahan noo maraya in laga qodo bali weyn oo xoolahan barkada noo nasiya imika barkadii way marin oo xooliba laacay marka aad baan u jecelnahay mashruuc biyo nolol raaci xanaanada xoolaha ya aad baan u jecelnahay barkadiina way jabeen oo faqarsi baa jabeen soo aad bay u jabeen barkadana waxaan ka doonaynaa in nolo sameeyo iyo balli weyn oo xoolaha noo nasiyo barkada geel yar iyo lo iyo xoolo ciidda ka badan ba mara
ما رفضوا محمري حولا أنا لاهون قياس كر ركيو بور بيك يعني ركيو يقويين مركات دي اللي بتاعت دي كده كارس وحنتون إن إن وحي وحنا كابلها إن دولتك كدولنا دولتنا أربعة نقول ما هم بغل كيف بغل وسيرك حنانة حولا يو قدومية تجمد سلحنينا وانو سلامة Adan madan tiyo shidalka Adan hodan ki sagaro Nim adan lahela ya qaybsho Adan gayga qaytu Adan madan tiyo shidalka Adan hodan ki sagaro Nim adan lahela ya qaybsho Haddan geerida tarita Haddan ubadka uga hishu Haddan urtiya ta'alusta Haddan kabad baatcha huyu Haddan urida horreisa Lahabto